hoganka caafimaadka ee ciidamada dabdamiska Soomaaliland Dr. Maxamuud Xaashi Cali ayaa maanta ugu baaqay bulshada inay goor hore soo sheegaan marka ay dhibaato la kulmaan si ay ciidamadu goobta u gaaraan xil ku haboon xalna ugu helaan wixii gurmad u baahan sida dabka iyo shilalka kale ee dhaca. Dr. Maxamuud Xaashi Cali oo maanta xafiiskiisa ugu waramayay barnaamijka hagaaga ka baxa Horyaal ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyay sida ay uga hawlgalaan hawlaha gurmadka. Horta marka hore waxaan rabaa inaan bulshada u iftiimino u sheegno in ciidanka dabdamiska aanu dabaq ura ka shaqeyn. La dagaalanka dabku waa mid ka mid a waxaan idhahdaa objectiveska ugu waaweyn ee leenahay, laakiin marka laga badbaadiya naf iyo maal bay waxa kaloo dhamaysa wada hoos galayaan. Marka hadday noqoto dab, hadday noqoto daad, hadday noqoto dad masiibooyin ku dhaceen ama guryo ku dumeen ama suuliyo ku dhacay ama duuxiyo dad qaateen ama xaaladaha abaaraha, every kind of disaster, waxaan inta badan u taagnahay inaanu wixii awooddeeda aanu maxaan idhahdaa aanu ka jawaabno mar kastoo masiibo ay timaado. Nambarka 990 anytime nambarkaasi in la nagala soo xiriiro, anaguna aanu markiiba feedback bixino ayaa meesha yaalla. Gabagabadii hoggaanka caafimaadka ee ciidamada dabdamiska Dr. Maxamuud waan wax ka weydiinay dhalisha ay had iyo jeer bulshadu u soo jeediso iyo inta xarumood ee ciidamada dabdamisku ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay waxa aanu yidhi. Horta runtii waxa la yidhaahdaa maahmaa Soomaaliya waxay tiraahdaa islaam fududa fadhida baa la yidhi xogola fudud. Waxaan uga jeedaa shaqada marka aad gacanta ku hayso runtii shaqada practicalka iyo marka aad dibadda ka joogto imageka ay bixinaysa uu kala duwan yahay. Dhaliisha lama diidana adduunyada marka wax lagu dhaliyo baad wax saxaysaa, laakiin dhinaca kale shaqadan oo inagu cusub waddooyinkeenu inu ognahay traffic jamka ka jira oo darawaliinteena stiil aanay aweerba u ahayn sida loogu baneeyo gurmadka, qodob kale very important ka jira waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xillima ayaa dabka lasoo sheegay ama gurmadkaba guud ahaan lasoo sheegay. Time of detection waxa la yidhahdaa baa jira, time of calling baa jira, time of attendance baa jira, time of turnout waxa la yidhahdaa baa jira, waxa la yidhahdaa guud ahaan T6 waxa la yidhahdaa lagu shaqeeyaa. Marka runtii dhaliisha aad yacni dadweynuhu ama dadku ay sheegayaan baarsheeli ma wada jirto, laakiin caqabadaha aan kuu sheegay baartibay ka yihiin ta ugu weynina waa xilliga lana soo gaarsiiya annaga. Waayo innagu dawadda stiil koreyanu nahay weli telecommunicationkii iyo systemka aynu ku ogaan lahayn oo controlka kula socon lahaa goobta gubanaysa weli maynaan gaarin. Marka qodobka ugu weyn waxa weeye xillimaa lasoo sheegay waa annaga warbixintaas la soo gaadhay. Sidee bay yihiin arrimaha xagga road accessku sida yihiin, maxaa la idhahdaa goobta lafteedii tilmaan saxama laga bixiyey. Marka runtii factors noocaas oo fara badan ayaa jira oo lagu xisaabtamo. Waxaan se kuu sheegayaa anagu waxaan aaminsanahay maxaa la idhahdaa 5 years ago dooda la gubin jiray, maal iyo nafaba waa gubin jireen, cid u gargaar taari may jirin. Maanta waxaynu haysanaa unit ka dhan ee ka shaqeynaya arrimaha badbaadada. Waxaa qurux badan in la dhinac istaago, la dhiso, la dhiirigeliyo, goobta la tilmaamo ayaa aniga ila wanaagsan inaynu sameyno. Magaalada Hargeysa sida qorshuhu ahaa 2014 markii la aasaasiyey heerku waa tarkan baa lagu aasaasay ama loo sameeyey. Qorshuhuna wuxuu ahaa in kamiyeeriskaas maxaa la yidhahdaa la gaarsiiyo guud ahaan degmooyinka caasimada Hargeysa, taasi suuragal may noqon lagamana wada gaabin. Majoritygii wuu wada gaadhay Axmed Macalin Haaruun degmada la yidhaahdo, waan ku leenahay xarun weyn oo dabdamis iyo waliba training center. Waxaa la yidhahdaa marka gacan libaax waxay sabab la garaysaa gacan libaax iyo Axmed Macalin Haaruun iyo part ka mid a in muuga qaybaha sare oo kale. Degmada la yidhahda Maxamuud Haybe waa ku leenahay halka Maxamuud Axmed Cali way shaqaysaa, ciidanka way joogaan iyaduna labada degmo ee maxaa la yidhahdaa Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe labadaba way sabab la garaysaa oo adeegtaa iyo waliba Axmed Dhagax qayb ka mid a. Koodbuur waan ku leenahay iyadana xarun shaqaysa cidee ku joogo heega lagu yahay iyaduna 26 Koodbuur ayay iyaduna adeegtaa. Taliska dhexana waa main centerkii oo intaasi marka ay gurmadka wax iska awood bato ayaa laga jawaabaa oo halkana looga jawaabaa. Sagal Cabdiraxmaan Axmed, Horyaal TV.
هرقيسة.